iyadoo dowladda Soomaaliya ka codsatay wadamada ku boobay ururka bulshada bariga Africa East African Community ayaa waxaa markii ugu horeysay lagu casumay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Abukaate Baashi Yuusuf Axmed shirka sanadlaha ee maxkamadda cadaaladda ee bulshada bariga Africa oo sanadkan lagu qabanayay magaalada Kabala ee caasimadda Uganda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Abukaate Baashi Yuusuf Axmed oo shirkan ka qayb galay isla markaana khudbad ka jeeday madasha shirka ayaa sheegay in Soomaaliya si guud dadaal ugu jirto sidii uu biir lahayd dowladda xubnaha ka ururkan. Soomaaliya is really working very hard to join the East African Community countries, and we do believe that it's a great opportunity for the Somali people and for the other member states. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay inay rajaynayaan inay dhowaan ku biiro ururkan midaasi oo fifaalo fiican u ah sida loogu casumay shirka maxkamadda bulshada bariga Africa, iyadoo midaasi ay dan ugu jirto muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta wadamada xubnaha ka ururkan. Dhanka kale gudoomiye Baashi ayaa khudbadiisa ku sheegay in Soomaaliya dadaal ugu jirto sida kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah Soomaaliya lagu nadiifin lahaa fikir ahaan, militari ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Gabagabadii gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Abukaate Baashi Yuusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii shirka xoogga lagu saaray. Runtii shirkaanu halkan u joognaa waxa weeye shir sanadeedkii labaad ee maxkamadda cadaaladda ee bulshada bariga Afrika oo runtii markii ugu horeysay lagu soo casumay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shir sanadeedkan ayaa waxa laga hadlay sidii isbeddel iyo dib u habeyn loogu sameyn lahaa hannaanka dariiq u helidda cadaaladda ama waxa loo yaqaano access to justice ee bulshada ku dhaqan ee bariga Afrika. Runtii muhiimad gaar ah uu Soomaaliya u leeyahay kulankan, waayo Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa dadaallo xoogan oo hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga shaqeynayo sidii ay Soomaaliya qayb uga noqon lahayd ama ay ugu biiri lahayd bulshada ballaaran ee bariga Afrika oo runtii faa'iido weyn u yeelan doonta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed haddii lagu biiro maaragtay bulshadan. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka qayb galay shir madaxeedka ururka bulshada Geeska Afrika ayaa ka codsaday wadamadii halkaasi joogtay in Soomaaliya ka mid noqoto ururkan si iskaashi dhan walba u dhexmaro dalalka Geeska Afrika. Yuusuf Maxamed Macalis Kashmiir, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.